وحا شرف إياه المانتا أرما أمني قلق الدوضو أيدو أن أبنهاي إن أمني قي أوفراها كباحي كدب بشي جون أنا سحني رئيس جاره دلك لما قعابي تضوضي بشي أغوستنا لأن سحيي أسقي حكومة ديسي و دبي حفرها كبحي أرمي يا أمني حدوكتي هوتيل حياة وحدت كوغيريودي هاوي رات إد مانتلو سو إيدي أو للي هاي المحو هاي تتكا سافو زي أما السيدان هاي هاد مجر إن كيس أو إسكندر عندنا أن لو محكمة ديني سرقال أن تيرك لو جيني dadka hay'adaha amniga ku fashilmay aanan waxba ma aragtay laga qabanin waxay sharaf dhac ku tahay dhamaan dawladnimadeena iyo cadaaladda ay shacabka naga sugaayeen ayay sharaf dhac u tahay walaga doomiye ka daro dib u dal 200 tilaabo meel u jirta madaxtooyadeena inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolihii nabadiidka ee malaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaacay gool korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran ilaa ay haddana cid loo xiri iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma oo aan ahayn gudiya loo saaray gudiya loo saaray way badatay waa inaan ka gudubnaa dadka mas'uuliyadaas fududeeyay qasab way fil roos dadkii galay waa loo fududeeyay معها وحل مال لعي حتى معها انت بمبلة تورا اي ايو هل قف جيبك كسوقات اسا هوتيلك اولا قالي مال انتاس عد لغا قدا اي عد امين اي سمالح وان الوح حساب تما وان السيدة يتاهي محوة هاي نوغل وربحيا وان هاي لها امنيقا اي نهري مادين مدن قدومي او اي نو فافاهيان وحيابها دعاي وحيابها كوز كرينكر arinta xildhibaanada Soomaaliyeed ayadoo meel 200 tilaabo u jirta madaxtooyadeena ay nabadiidka galayaan in baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darro weyn runtii iyo sharaf dhac baabuurka xildhibaanka wuxuu la mid yahay oogadiisa iyo muxuu ahaay gurigiisa ayuu la mid yahay qodobka 7-aad ee xasanada xildhibaanada farqadiisa labaad ayaa dhigaysa in li yiraahdo muxuu ahaa weliba dawladdii xukuumadda dhexdeeda laga soo qoray warqad li yiraahdo xildhibaanada hala baaro dabcan warqadaas adiga guddoomiyaha waad aragtay waxay ahayd inaad ka jawaabtay waay waxaan kuu dooranay waxaa ka mid ah mudan guddoomiye inaad sharafta xildhibaanada difaacdo waxyaabaha baarlamaanka sumcaddiisa ku dhacaya ee xukuumadda xageeda ka yimaaday inaad naga difaacdid ayaa ahayd waxyaabaha aan kuu dooranay mudan guddoomiye barnaamij waxaa jiri jiray universal ka baxo oo la yiraahdo faaliyaha qaran kuguma foorray adiga fartaada isku fiiqin adiga fartaha isku fiiqin annaga adiga kuma haysano laakiin haddii aad waajibaadkaada gabto mudane waa ku arkayna annaga indhahayna way taagan yihiin waxaan u jeednaa madmadow fara badan waxaan aragnaa muxuu ahaay waxyaabo subcad xumaynaya baarlamaankaan aragnaa mudan guddoomiye waxaan kaa codsanaynaa inaad feejignaan dheeraada aad samaysid waxyaabaha baarlamaanka lagula soo ku faayay markii amniga lagu soo fashilmo inaad arrintaas iyadaa baarlamaanka aad ka difaacdo aad iyo aad ayaad umahadsantihiin wax badanaan rabay inaan ka hadlo laakiin xildhibaano badanaa qoran mudan guddoomiye waxaan hadalkayga kusoo koobayaa baaritaanka warqadda askariga la siiyey ee la yiri xildhibaanada baar baabuurkiis waa dembi waa khiyaano oo dastuurka meel looga dhacayo dastuurka ha loo soo noqdo cid kasta oo ay qusay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xildhibaan cabdi qowdhan